badbaadaadnaya badbaadaadnaya buu shaqada qaaday kibirka halkuu maraya quruur baa galay. Sidaa awgeed shalay wixii ay gaadheen guurjiro waa fidmo, sharci maaha, waa fidmo, waa fidmo, sharci maaha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي ما هذا سبحانه وتعالى، إلهي بكري ما هذا سبحانه وتعالى. وحن ما أنت شاء الله هاي ما كانوا إلا شري أنو لابد حسبي شرر آن كروكين يهلني تاغيري شيء هنا هاي إلا شري نسوقيين وليس نوهيين. وحن شاء الله ما أنت ينلو ذاك نور ضلكا موقف كان كقى على ناي في المدي الشلي تا كان علي وقال هجوت وتولى على وقتي ما انتهى ظروف هذا الكين كشر يا الدوك بقى ما انت مالين ان يروحون تتكينا ما قال يروح مع عيشتها هي مركا يروح حاجة مواقف هذا وقلوبتي كانت تكتي قلوبتي تتكينو كانت تكتي وشان تاسنا الدو موسى تشوي دلك وسحن وقيبي نيدي كدلي بسارة كوفي قال اسنا عايش وينو ابو ري وطن دي شيغي لبا كونيو سغال توم كيان يري موسى هو هاي صدلك بخار لو لها كم قنا وتتيب عداتي موسى هو كي شقي حلق بانت دلك اعتراف iyo dhaqaale iyo shaqo abuur wixii dawlad lagu ogaa uu ka shaqeyn lahaa siduu kursiga u sii adkaysan lahaa ayuu ka shaqeynayay. Doorashadii aynu helay sameyna koob iyo labaatankii ee labada isasaarka ahaa uu habsaamiyey 2 sano iyo barka maaga baynu ka helay. Maanta maalin ee adduunku inoogu jecel yahay mayna soo marin. Waxay taas ku ahayd 1990-kii markii dalka la xoreeyay in dowladnimo ku dhawaaqnay ee xasuuqeyni iyo tacadigeyni adduunka ku cusbaa ee doorasho ixtiraafkii noo dhowaa Muuse iyo ragga imika qaar ka mid la joogaan ayaa gaagixiyey dagaal sokeeya abuuray. Maantana tiyoolo inoo soo jeedo oo ogtihiin Maraykanku shuruucdiisa wax bedelay oo ogtihiin Xasan Sheekh inuu ka muraali daayo wuxuu ku hadlayay maalinta dhaweyto ee ahayd inuu ka faa'iidaysano wanaagga iyo quluubta inoo soo jeesatay ayuu muran inay geliyay kursi aanu wadi karin oonu bashiishkeedii lahayn oonu hadalkeedii lahayn oonu gacanteedii lahayn inuu sii fadhiyo. Sidaa awgeed waa kii kala diray commissionkii waa kala diray waatan waxa ogeyd intaan erga dirnay koob iyo 30 isku jira xulka reer Soomaaliland oo daadifay wuxuu daadifayay labadiisii guddoomiye kii guursaday kii baarlamaanka ayuu daadifiyay. Haddana wuxuu daadifiyay baax mushtari waa lagala qustay ergo warkada waxaas shaydaan baa u sacabtumay waad arkiseen shalay tuuxu ku haadiyey badbadaadnaya buu shalay qaadiyey kibirka halkuu maraya quruur baa galay. Sidaa awgeed shalay wixii ay gaadheen guurjiro waa fidmo, sharci maaha, waa fidmo, waa fidmo, sharci maaha. Waxa weeye duruufa lagu kordhiyaa oo dalka ka taagan oo abaaro iyo dagaalo ma jiraan. Duruufta quura ka taagna waxay ahayd tiyo delay ku dhacay dib u dhac delaygiina commissionka ayaa xaq u leh linki bay soo sameeyey timelinki 9 bilood bay dhaheen oo 3 bilood ay ku dareen. Markii berigii hore ay ku hor kursan jireen way soo marmarsoon jireenoo dee dadka wada tasha la sameyn jiro annaga la noo yeeri jirayo golaha laga doodi jirayo wixina may dhaceen
fidmo la inagu soo tuuray ayahay sida awgeeda fidmadaas haddaan labada xusbinahay iyo taageerayaasha iyo bulshada dadka reer Soomaaliland ee xitaa aan asxaabta midna ku rijis galeen waxay u arkaan xaaraan marka xaaraan buu inaga tahay dalkeega wax ka soconaya labada sanado wax ka soconaya beertiisa ka socoto laakiin Soomaaliland sharcigaas ka socona maayo waa xaaraan inta waxaa noo raaca 13 Noofembar haddii ilaahayna gaarsiiyo waa waqtigii distoriga ahaa ee madaxweyne ku-xigeenkiisa u sheegayay inuu waqtigu ka dhacayo doorashadu dhacaysay 13 Noofembar wixii ka dambeeya haddaan nahay labada xisbiga mucaaradka uma aqoonsanin inuu madaxweynay dalka ka yahay xukuumadda weysiina ma aqoonsanin adduunka waxaan uga baaqinaa inay wax alaay waxay kontaktka ay lay leeyihiin 13 bisha wixii ka dambe haddaa ilaahay caqli u soo celin inaanay la macaamilin anaguna insha allahu tacaala tallaabooyinka qaadi doono inaanay dowladiisa aanay tusno inaanay aanu ogoleyn gadaal baanu kasoo sheegi doonaa actionsan qaadi doono waxaa la yiraahdaa shacabka reer Soomaaliland maanta oo ogtiin geeska waxa ka socda oo ogtiin Soomaaliya say u dadaaliso maanta oo ogtiin Xasan Sheekh inuu hadda codsaday in hubkii laga qaado hubkaa loo yahay laga qaado waxaan leenahay horta marka adduunka hubkaasi qabaa'il uu gacanta u geliya dowlad Soomaaliya oo ciidamo midaysan leh ma jirto hubkaas waxaa waa fidmo kale inaan laga qaadi maleen Soomaalina waxaan leeyahay hubkaasi shabaab iyo uma socdee adaa lagu urursanaya kaalintaasa waxaa baneeyey Muuse baneeyey markuu inaga madax iskuu keen xiray inuu adduunkii ka hadhnay inuu gudaheenii ka hadhnay in shacbigeenii baylahinay in maanta shacbigu baylah yahay biyo aanu haysan tilmiigeena bakhtiyaan ee wax dowladaha oo ku hamiis aana jirin dee kala doorta inaan qaran noqono oo wixii aan u dhimanay aan u gaajoonay aynu ka dhabayno iyo inu daa noqono dukaan uu leeyahay Muuse ha la kala doorto ama la kala doorto leh shacabigaan inay kala qaybini family bayu nahay family bayu nahay qabiil manihin qoomiyada kala manihin dad is wada dhalay is wada yaqaana xidii ehel bayu nahay maxamed siyaad bara waxaa ka xun qofkeena kala qaybiya maxamed siyaad weyna wada dili inamuu kala reebeen uu ina mideeyey ka ina kala qaybiya ayaa dadka xun waxaan leeyahay markaa ilaahay subxaana wa tacaala nabad ahaynoo ilaaliyo salaanta badiya soo celiya riximka soo celiya muxabada soo celiya wanaaga isfara culimmadii waxaan leeyahay dee sheekh la hadla culimmadii waxaan leeyahay dee masaajidada ku dara oo ninkan u tago waxaa jira waa ummadda masaakiinta een waxba aynu siinin ee iskuulka iska bixisa ee biyaha iibsata ee nalka iibsata ee caafimaadka iibsata subxaanallah ha baraka inde ha baraka inde laba jeer hore baraka ise maanta ha baraka inde ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahay dalkeena khayr ku reebiyo nabad ilaahay inoo ilaaliyo muxubadeena isku adkayo waa la dhaseeyaa waxa weeye hadalkay waxaan ku soo dhameynaynaa shacbiga ogaada anagu intaasaan dulqaadkeena go-aanka uu gaaray 13 bisha wixii ka dambeeyaan in ogoleen aqoonsaneen wixii dhibaato dalka ka dhacda maanta mas-uuladda waxaa dusha ka saarantahay musabbix fii aakhiru ilaahay ka markhaati subxaana wa tacaala idinku ka markhaataada isaga mas-uulad ka ah wixii dalka ka dhaca qulqulad ka dhacda nabad xumaan dahaar ka dhacda qalalaasa ka dhacda isaga ayaa fii aakhiru ka mas-uula salaamu calaykum.